arrimaha taaganna waxaan ka oranayaa ha la wada hadlo, heshiisna ha la gaadho. aniga sawad ila joogtaan iminka waad ila joogtaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliland Daahir Yaale Kaahin oo safar dalka dibaddiisa ku maqnaa ayaa dalka ku soo laabtay. Madaxweyne Daahir Yaale oo garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ka soo degay ayaa waxaa loo diiday inuu garoonkaasi warbaahinta kula hadlo, waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi siday u dhaceen. rag badan oo xilalkii waqtigii anigu aan madaxweynaha xilalka qarankayga la soo shaqeeyey umadda reer Soomaaliladna waxaan leahay salaan iyo hambalyo yaan leahay. ilaahayna waxaan uga baryayaa abaarta ina hayso inuu ilaahay inaga soo furto. arrimaha taaganna waxaan ka oranayaa ha la wada hadlo, heshiisna ha la gaadho. aniga sawad ila joogtaan iminka waad ila joogtaan. haddii saaka laydin diiday haddaba waad ila joogtaan. sharaf weyn bay ii tahaysa inaan ku soo dhoweeyo kegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Usaaka kasoo dhaaracay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Daahir Yaale Kaahin oo saaka soo gaaray dalka dalkiisii madaxweynaha ka ahaa. qiimo weyn bay sameynaysaa, sharaf weyn bay tahay inaan ku soo dhoweeyo dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliland Daahir Yaale Kaahin ayaa daliilo u soo jeediyey xisbiga talada dalka haya ee kulmiye, kaasi oo uu ku tilmaamay in xilligii uu talada dalka haya aanu kasoo qayb geli jirin munaasabadaha waaweyn ee lagu muunaynayo xuska 18 May. Maxamed Faarax Bille, telefishinka CBA, Hargeysa. ku soo dhawow qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. qiimo dhimista maalinlaha ee ku samaysay shirkadda Telesom ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah, ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah, ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo bar data ah. qiimo dhimista toddobaadlaha ah ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah, ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. qiimo dhimista ballaaran ee billaha ah ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah, ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah, ku shubo $10 oo hel 50 GB oo data ah, ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah, ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah. garaac dollar xidig 88 5 4 ama shilinka xidig 225 4 ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaaran ee ku samaysay shirkadda Telesom. Tayawa Telesom.